wacan oo wanaagsan kuna soo dhawaada warar kale oo ku saabsan waxqabadka AMISOM waxaan idiin haynaa waxyaabo badan oo idinku soo socda balse marka hore wararka kuwooda ugu doorka roon midowga Afrika iyo asxaabta kale oo ka wada hadlaya qorshaha waajibaadka looga wareejinayo AMISOM dilalka madaxda oo la yareynayo iyo Soomaaliya mar kale ayay awood yeelanaysaa wasiir ayaa yiri intaas iyo in ka badan la soco marka aan soo laabanno wararkeena waxaan ku bilaabaynaa shirka wadajirka ah ee dhawaan la soo afjaray ee u dhaxeeya midowga Afrika iyo dib u eegista wadajirka ah ee qaramada midoobay ee ku aadan qorshaha xil kala wareegida AMISOM inta aan la gaarin bixitaanka ciidamada AMISOM ee dalka shirkani oo dhowr maalmood ka socday magaalada Muqdisho ayaa dib u eegis loogu sameeyay xaaladda ammaan ee dalka waqtiga la joogo iyadoo la barbar dhigayo qaab dhismeedka amniga qaranka habka ay AMISOM waajibaadkeeda nabadgelyo ugu wareejin lahayd ciidamada ammaanka ee Soomaaliya markii waqtigaasi la gaaro si kastaba ha ahaatee intii shirka lagu guda jiray ka qaybgalayaashu waxa ay soo jeediyeen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay in ciidamada Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay la wareegaan waajibaadka iyo xilliga ugu fiican ee ay la wareegi karaan Today's SNA, today's SNSF, today's police, can they, realistically speaking, be able, if left alone without AMISOM, take on Al-Shabaab and successfully keep it at bay? If today they are not able, what is it that AMISOM and our partners can do together to ensure that in the coming few months and 1 or 2 years, they will be able to do realistically? ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Raisdan Sanaga ayaa xusay inay wali hortaalo shaqo culus oo ku aadan in la dhiso qaab dhismeed wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay si carqalad la'aan ah waajibaadka nabadgelyada uga la wareegaan AMISOM. We have a major task which is to help Somalia to build rapidly, and I emphasize rapidly, its national security forces and security institutions based on the national security architecture, both at the federal level and at the sub-federal level, federal member states level. That's a major task for all of us, which we have to accomplish in less than the 4 years, beginning now. ergeyga gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Afrika ahna madaxa AMISOM Danjire Francis Madera ayaa sheegay in AMISOM ay diyaar u tahay inay sameyso wax walba oo suuragal ah oo lagu hirgelinayo qorshaha kala guurka iyadoo loo sameynayo hab macquul ah oo wanaagsan. There is urgency for the Somali National Security Force to take over. We have to start with what is it realistically possible to do, and in how much time can that be done realistically? So the National Security Architecture is a very important and very good document. We want it to work. We don't want it to remain paper, good ideas, good intentions. It's no longer about good intentions. It's about results. la taliyaha amniga ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa dhankiisa fikirka ka duwan qaba marka laga hadlayo qorshaha AMISOM ay kaga baxayso Soomaaliya waxa uu isagu qabaa in AMISOM ay sii joogi karto inta laga hubinayo in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay la wareegi karaan amniga dalka. On the behalf of federal government of Somalia, I would first of all would start with thanking our brothers AMISOM who have been fighting alongside us for good 10 years, and those 10 years we see it as not that you have been overstayed, but I think we see it that you have invested so much, sacrificed so much, and still the need that you came to Somalia is still there. And today the discussion is starting how we will be addressing to remove that need. guddiga dib u eegista oo ka kooban wakiilo ka socda midowga Afrika qaramada midoobay iyo deeq-bixiyaasha kale ee muhiimka ah
ayaa la filayaa inay u gudbiyaan warbixin golaha ammaanka ee qaramada midoobay ugu dambayn bisha Luulyo. wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa farxad ka muujiyay dadaalada ilaa hadda ay sameeyeen AMISOM iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah ee ku aadan xasilinta dalka iyo inay gacan ka geystaan dib u soo celinta sharaftii luntay ee Soomaaliya. wasiirka ayaa dhawaan hadalkaasi ka yiri xilli uu khudbad ka jeedinayay shir lagu qabtay Muqdisho oo la isugu soo baxay dabaaldegga xuska maalinta Afrika ee la qabto 25 May sanad walba. Somalia as a founding member of the then Organization of the African Union, now called African Union, we are very proud to be here standing today to see that our African forces, brothers and sisters, are here to help and support so that Somalia can become again the nation that everybody used to know. waxa uu xasuusiyay dadkii goobtaasi ku sugnaa in Soomaaliya mar ay ahayd wadanka Afrika kaalinta ugu weyn ka ciyaari jiray dhanka nabad ilaalinta ka hor intii xaaladda dalku aysan xumaanin. Somalia used to be one of the best, the greatest nation in Africa that used to support the struggle of the independence to other African nations. We were the biggest contributor when it comes to peacekeeping to other African countries. We had a history that we are very proud of it. wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM Danjire Francisco Madeira ayaa carabka ku adkeeyay sida ay AMISOM uga go'an tahay xasilinta Soomaaliya balse waxa uu ku celceliyay baahida loo qabo in awood la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed si looga hortago inay ku biiraan kooxaha xagjirka ah. Most of those who are fighting are young Somalis. We need to empower those young Somalis and to rescue those who have fallen into the hands of violent extremist groups. munaasabadda xuska maalinta Afrika ayaa waxaa markii ugu horeysay la qabtay 1963 waxaana lagu qabtay caasimadda dalka Ethiopia ee Addis Ababa xilligaas oo 32 dawladood ay aasaaseen ururkii midnimada Afrika oo hadda loo yaqaano Midowga Afrika. tan iyo markii la aasaasay Midowga Afrika waxaa ku soo biiray wadamo dheeraad ah. hadafka Midowga Afrika waxa uu yahay helitaanka midnimo baahsan iyo isku xirnaan u dhaxaysa wadamada Afrika in ay difaacaan madax banaanida wadamada xubnaha ka ah iyo dardargelinta isdhexgalka qaaradda Afrika ee dhinacyada siyaasadda, bulshada iyo dhaqaalaha. ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Michael Keating ayaa isna sheegay in wax waliba lagu guuleysan karo haddii Afrika ay midaysan tahay. Is such an important organization, such an important partner, and when Africa is united, anything can be achieved. laga bilaabo Baydhabo madaxda dawladda iyo mas'uuliyiinta sarsare ee dawladda waxa ay dhawaan dareemi doonaan kalsooni dhanka ammaanka ah xilliyada ay safrayaan kadib markii ay heleen ilaalo gaar ah oo si fiican u tababaran. cutub booliis oo ka socda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa horaantii bishani loo dhameystiray tababar socday 2 asbuuc oo ku aadan ilaalinta madaxda waxaana tababarka bixiyay booliska AMISOM. tababarkani waxa uu imaanayaa xilli ay sii badanayaan dilalka qorsheysan ee lagu bartilmaameedsanayo madaxda iyo mas'uuliyiinta dawladda gaar ahaan doorashadii kadib. Our aim is because Somalia has gone through election period and they have several leaders that the police may be able to maintain security even in the wake of very many assassinations that we are hearing here and there in Somalia. So we are building the capacity of the police officers to be able to protect their principals and their leaders against any attack of any kind, including assassinations. aadan cali xasan oo ka mid ah booliska maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku ammaanay AMISOM qabanqaabinta tababarka isagoo ku daray in ay diyaar u yihiin ilaalinta madaxdooda. tariinka gaaban aan qaadanay waxaan ku faa'iidnay VAP project ilaalada madaxda saraakiisha qaabka loo ilaaliyo, qaabka loo waardiyeeyo iyo xarumaha muhiimka dawladda ay leedahay qaabka loo ammaankeeda loo sugo. taasna dayal ma ahan iyo wax la fududeysta ma ahan. xaqiiq waxa ay qof walba inuu ilaaliyo waa jecel yahay laakiin tacticada ka maqan. waxaan faa'iidnay tacticooyin badan
waxaan rajaynaynaa inaan waajibaadkana la saara aan ka soo bixi doono. booliska amisom ayaa dhowaan tababar kan la mid ah Kismaayo ugu soo afjaray booliska maamulka Jubbaland waxayna sidoo kale tababaro noocan ah ka qaban doonaan magaalada Muqdisho. howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya amisom ayaa agab dhowr ah ku wareejiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay ugu isticmaalaan howlgallada ammaanka lagu sugayo. agabyadan oo ay ugu deeqday dawladda Shiinaha waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guud Maxamed Axmed Jimcaale ku wareejiyay ergeyga gaarka ah ee guddiga midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Majara. agabkani waxaa ka mid ah jikooyin gurgura oo cunto loogu karin karo 600 oo askari, agab loogu talagalay hurdada, marakanicooyin iyo koofiyadaha rasaasta celiya iyo teendhooyin. agabkani ayaa waxaa isticmaali doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira difaacyada hore. We believe that this is a symbolic little gift from our partners, the Chinese, which will go a long way in alleviating the conditions of work, the conditions of operations of our Somali soldiers. Sareeye Guud Jimcaale ayaa ciidamada amisom uga mahad celiyay deeqda ay bixisay. qalabkaas qayb muhiim ah ayuu maaragtay ka anfici doonaa xoogga dalka Soomaaliyeed waana qalab aan aad iyo aad ugu baahnayn waana bilow fiican saas darteed waxaan uga mahad celinaynaa ururka midowga Afrika oo uu wakiil ka yahay safiirka Soomaaliya u jooga ambassador Madera oo noo soo gudbiyay hadiyadan qiimaha badan leh ee dawladda China oo aan saaxiibka nahay ay ugu tala gashay ama ugu deeqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. bisha Ramadaan waa bisha 9aad ee bilaha Islaamka. in bishan gudaheeda la soomana waxay ka mid tahay 5 tiir ee diinta Islaamka. waa bil ay dadku rajo ka qabaan inay noqoto bil nabad ah oo barakaysan. ha yeeshee dalka Soomaaliya marka la eego waxay ka mid tahay xilliyada ugu kacsan amniga caasimadda Muqdisho iyo gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya xilligaas oo al-shabaab ay weerar geystaan. xilligan ciidamada amisom oo la shaqeynaya booliska Soomaaliya waxay heegan buuxa uga jiraan weerar walba oo suuragal ah iyagoo sidoo kalena ku dadaalaya inay ka hortagaan in dambiilayaashu ay bulshada ku dhex milmaan. We are here at El Gab Junction to work together with the Somali police force who are conducting search at the checkpoint. We have come to reinforce them to see how they perform their duty and guide them how to check vehicle, how to check people, civilians who are moving on the road. gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa xustay inuu jiro isbedel muuqda oo la dareemi karo marka la barbar dhigo 5 sano ka hor. xilligan waxaan u taaganahay dhammaan ilaalinta cadowga ugu sii al-shabaab. cadowguna wuxuu ku dhammaan karaa inaan guryaha laga kiraysanin, in la soo sheego, hooyo walbana ay tilmaanto haddii ilmaheedu uu yahay waa dhagarqabayaasha ay maskaxda ka xadeen inaan annagana aan maaragtay aan hooyadii la hadalno u tilmaano nabadda. bisha Ramadaan cadowga inta badan waxay isku dayaan inay caqabadeeyaan. saacadda hadda la joogo waxaad indhihiina ku arki doontiin insha Allah ciidanka amisom police iyo ciidankii Somali police oo saacadan shaqo patrolina ku wada jira oo taagan daljirka dahsoon oo arki doontiin iyagoo baaraya gaadiidka. ciidamada booliska Soomaaliyeed ee howlgalladan kala shaqeynaya ciidamada booliska amisom waa ay ku faraxsan yihiin wada shaqeynta. intaas ayuu inoogu dhan yahay warkeennii intaynu mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.